الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. أما بعد، صلى الله عليه وسلم. مانتا أو أي كتاري خيصلت هاي سجعل الله تكبشي أبي تمناك توتو سنويدين سنة كواسي دمانيا إلى هنا خير كيسا هنا سيو سنة كواسي بسوق لنا خير كيسا الله هنا سيو waxaan saxaafada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaan isku yeelay in aniga oo ah ugaas Axmed Cabdi Askar ugaas Barre inaan information door qaanu qodobayn doono insha Allah hadoo la raashay kaga jiraayid oo aan kaga hadli doono arrimo fara badan oo geeska ka dhacay ama qarankeena jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhacay ama safar aan ku tagay gool deegaanka Soomaalida ee Ethiopia jigjiga aya insha Allah waan iska geli doonaa aad baad u mahadsantahay sidaad ii soo ajiibteen saxaafadda waan iga mahadcelinayaa insha Allah waan bilaaban doonaa waan kala qodobayn doonaa bismillaahir rahmaanir rahiim horta marka ugu horeysa waxaan hambalyo iyo bogaadin xaqan uga tarayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi taas oo ugu horeeyo hamna bogaadintaas ay tahay guushii ugu soo hooyay jamhuuriyadeena qarankeena jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ku saabsan tahay in uu heshiisiin iyo isdhexmar iyo ganacsi uu ka bilaabay gool deegaanka Soomaalida ee jigjiga Ethiopia taasoo in badan xibneyd wadadaasi oo dadku dhib ama caafimaad ama ganacsi in walba ka xibneyd taasoo oo Ilaahay ku guuleeyay labada madaxweyne oo isagana Mustafa aan u diray xaggan aan uga tarayaa hambalyo اللهم صل على سيدنا هوشا سنا سفي عن او قروح طبعا هي كل ما تي كل تدكو هذا المويان او ان بدن باك هذا سي ما حق شركه سي كوساب سي ما حق كوساب سي هي او ارغم بدن او كوريو تا كوريو جيسكا كدعي افريكا او هشي سفر بعن دولدها جاركين اين ولالهنا اي سوماليا ان ايتوبيا جيبوتي اريتريا يو او اينكونا اينو كجيرنو awgeed oo wax badan la iska weydiinayay horta alxamdulillaah qodxahaas si fiican ayaan uga gurnay oo qoloyinkii dhacanka oo uga mahadcelinayo uga iska guud uga iskulmiye iyo garaadadii kale la socday iyo salaadii kale la socday iyo wasiiradii la socday iyo odayaashii kale la socday ganacsadii waxa ka ma ka salaamaya dhamaantood sifiican ayaa hawshaasi u dhamaystiray madaxweyneena jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Muuse Biixi Cabdi hawsha kale ee insha Allah inoo harsan ee aanba ahaato madaxweynaha guud ee Ethiopia amba Djibouti haato amba meelaha kale ahaatee insha Allah hawshaasina way noo dhammaan doontaa waxaan ku yaro noqon doonaa hadaba oo ka horreysiye tan markii hawshaasi si fiican u dhammaatay oo aniga iyo Suudaanka guud ee Suudaan Maxamed Cabdi Qaadir oo hawshaasi si fiican u soo dhaweynay odayaashii ayaan ka bacdi hadaba anigu sii martay qaaday sii martay qaaday oo ku tagay gool deegaanka Soomaalida Ethiopia madaxweynaha iyo golaha dhaqanka ee jigjiga aan islaacnay waxaan halkaa joogay saddex isho wax aad iyo aad aan ku farxo ayaan soo arkay insha Allahna waxaan rajaynayaa hawlo badanna aan soo qabanay insha Allah hawlo badanna ka wada hadalnay wixii intaa faahfaahsan insha Allah warkayga dambe ayaan soo gudbin doonaa taasoo waqtigu igu yar yahay ayaan doonayaa inaan hawsheeda galo waxaan doonayaa hadaba inaan halkan ka sheego madaxweynaheena wuxuu joogay hadda sanad buu joogay اللهم صل على سنة كاسنة وحيالة فرا بضم بصوقتي كل ميريو واد هايسين وحن وقام هاد علينا يا تي كلا سفر كدير وكم راي قبل هذا بريقة iyo heshiisiinta dadkii meelaha iskuulayay iyo dadka usoo aragtidooda iyo gumul soo dhicideeda ayaan xaggana uga hambalyeynaya ta kaleen hambalyadana soo gudbinaya waxa weeye madaxweynuhu soo dhaweyntii iyo isku soo dhaweyntii ka bacdi safarkiisa magu soo noqday uu isku soo dhaweeyey khilaafkii yaraa ka taagnaa laga soo saaray doorashada tii oo si fiican la isku afkarkana aad baan ugu mahadnaqayaa iyo labada xisbi qaran ucud iyo wadaniba waxaan intaasi raacsanayaa allahum sali calaa sayidina maxamed walla la socdaa dhibta ka jirta intay nagu xareysan mandaqada ay nagu xareysan howlaha ka socda waxaan insha allah usoo jeedinayaa qarankeena jamhuuriyadda Soomaaliland ku guday iyo ku dibadeedba in ay mar walbaaba ay gacmaha haysaystaan ay mar walbaaba aflagaatada iyo caybta iyo deelqaafka iyo qabyaalada iyo wixii qarankeena ku ah dhabarjab ku ah in mar walba laga hortago
mar walba waxa la dhahaa war dowladahaas iska soo dabamaray waxaasoo ictiraaf loo raadinay intaasoo wasiir baa maxay wasaaradda arrimaha dibadda uu magacowna intaasoo wasiir intaasoo maxay calanka xaggaa laga taagay haatansana dowladdani waa saasay noqotay wasiir madaxweynuhuna uu magacaabay nin brofeseer uu magacaabay hawshiisii imika maraykanka ayuu ku maqnaa si fiican iminkana ingiriiska joogaa hadda saacadda ayna la hadlayo wuxuu ku sugan yahay ingiriiska insha allah guul weyn bay inshaallana u rajaynaynaa ta keliya ee ay wax ku kala socdaan waxa weeye marka niyadda iyo qalbiga loo soo jeesto meel keliya laga soo wada sheesto gacmaha la ishaysto ayaa wax inoogu hagaagaya inanku waynu is ictiraafnay hawsheenu si fiican ba u socotaa maanta dhib la odhanayo somalilan bay ka jirta haben yaraatay ma jirto intaasoo dowladood baa inoo soo xidhmay hawsha kale ee maanta aan bogaadinteeda aan doonaya inaan madaxweynaha ku badogaadiyana waxa weeye hawshii dp wall aynu la shaxeexanay oo si fiican u socota hawsheediina ay socoto ta kale ee aan raacinaya waxa weeye waddadii uu ballan qaaday ee iyaduna ballan qaatay amba hay-adaha kale ee amba dowladaha kale naga caawiyaana waddadeedii waa la sameeyey oo cagaftii way ballaadhisay sidayda kale ugaasahaan amba dhaqan ahaan waxaan nin u dhashay galbeedkaan ahay sidayda kalena dee xogogaal aad badan oon ka hayo iyo amba arrimo badan oo u soo hooyin doonta gobollada galbeedka laga soo bilaabo berbera ilaa lagu joojiyo seyla howl badan baa insha allah socota waddadaasina si fiicanba loo dhisayaa hawsheediina la bilaabayaa ballanqaadyadii uu madaxweynuhu kasoo fuliyey bariga amba galbeedka markuu u baxay kasoo fuliyeyna isla markii uu sidaa usoo fuliyey ayuu sii wada daayey oo ugu horeyso miisaaniyadii ansixiddeedii marka insha allah waxaan inooga barayaa inuu dowladdeenan iyo dalkeenan aynu gacmaha isaysano waxaan fariin halkan uga dirayaa hadaba maanta walaalaheena aynu jaarka nahay soomaaliya amba farmaajo ha noqdo amba baarlamaan ha noqdo amba ku dhaqan ha noqdo amba ku siyaasi ha noqdo intuu xaggan u dhashay u shaqo tegay oo calal ku shaqaysay oo shir ka dhacay ka dhacay jabuuti ka dhacay taasoo markiisii hore ujeedadiisu ahayd loo qabtay shirka ahayd magacuun baa lagu qarinaya magaca meesha lasoo dhigtae in arrimaha somalilan meesha lagu bahdilo ilaahayna inaga bahdilo ilaahay baa aynu ilaahay baynu tala saaranay taas oo arrimaha geeska ka socda markii dambena waxa isku bedeshay in qadiyadda somalilan la jiirjiroto xildhibaanad sheegato intay xaggan xalay hurdadu ima weyday waxaan jirin oo joogin kaalis bali waxaan usoo jeedinaya doctor bulxan walaashay sacde caalme oo iyo wixii kale ee qadiyadda somalilan halkii ka dhigay hambali aan usoo jeedinay waxaan kale aan leeyahay dowladdeena amba hay-ad qaran ha noqoto amba hay-ad dowladeed ha noqoto nidaamyo fara badan baa lagu wadaa horena loogu waday iminkana lagu wadaa waa la dowladdu tii hore ee madaxweyne siilaayino waa laga kiciyey waa la diiday injooyada qandaraasada lagu soo qaadanayo ee somalilan qadiyadeeda somalilan laga dhex samaynayo tanna way diiday dhammaanteenna waxaan doonayaa ninba loo qoray hay-adda loo dhiibayo afar kun oo dolar iyo shan kun oo dolar waxaa lagu dilayaa magaca somalilan meelaan kasoo wada jeesanaa shacabka leeyahay bari ilaa galbeed shirkayga jiraada waxaan kusoo gabagabaynaya horta inuu ilaahay wanaaga inuu ilaahay noogu wado mid baan fariin ka codsanayaa madaxweynahayga qaranka jamhuuriyadda somalilan aniga oon ku fahmayn ugaasnimadeeda amba koofiyadeeda amba cumaamadeeda oo aanu soos dhigayo ayaan leeyahay oo ku saabsan saxaafadda maanta ka duugas mudane madaxweyne muuse biixi cabdi waynu la soconnaa nidaamka iyo sharciga iyo kala dambeynta waa sharci in qolo walbaaba ay cashuurta iska bixiso cashuur bixinta waxaan kaa dalbayaa dad waxaa iska jira nidaamkeena dee qasayo oo dowladdeena qasayo ku afshaqaysano lacag lagu siinayo iyo qolo inoo iibinaysa qadiyadeena somalilan oo saxaafadda ka mid ah hadday tu maqal tahay iyo tu qoraal hadday tahay oo somalilan la dhiiggeega ay ku jirto inta dhiigga ayna kaga qornayn somalilan na waa in sideeda dhabarka loo taata inta ku qoranna in arrintaasi si fiican loo gudogalaa dib loogu noqdaa wasiirkana xaggan baan uga jeedinayaa hawsha uu wado iyo isbedelada uu soo jeediyey saxaafadda u soo jeediyey ta kale codsanaya waxa weeye in saxaafaddan amba ta ka mas-uule ururka ka mas-uula amba sida kale in loo doono tababar marka ugu horeysa aqoon kordhis systemkii jaamacadda oo waxbarashada saxaafadana in la xoojiyo
ayaan insha Allah rajaynaya shirkigan jira jiraayd waxa inoogu soo gabagabeynaya anigoo ah ugaas axmed cabdi asar ugaas barre ducay inoogu soo gabagabeynaya inuu horta ilaahay mahadnaqa iyo aan ilaahay ugu mahadnaqno inaynu gacmaha haysano inaynu dal iyo dunyaba gudayo dibadba aynu yibino qadiyada Soomaaliya ilmaha yara ugu noqon ilaa odaga xerada leh inuu qadiyada Soomaaliya niibiyo wixii xumaan inagu wada inaynu ducayno ilaahayna dhibtaako qaboojiyo rabbana inna dalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin اللهم انا نسالك بما سالك نبينا محمد ونعوذ بك بما استعاذ نبينا محمد اللهم ارحم موتنا وموت المسلمين ربنا لا تسق قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمه ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته